بسم الله الرحمن الرحيم كولانتي وعن أولا أكسن داوض يال مركز وطفها دوني دا كتشوكتان ومركلة إي برنامج كمرتدا كالسان ويدين كايمانا يا كالسان تي في ستوديسة مغاتن لندن برنامج كمرتدا كالسان نه داوض يال وحان نكو مرتي قادنا مسؤولين يا سياسيين عن نسران نها انتبادن وحبي كأوغيهين حالة دا قودة سوماليا مركي نقطو حقا سياسة دا إي اسبدالة دا قود يا كسعودا تضباط كان إي برنامج كان مرتيدا كالسان داوض يلوحا نوغو مرتيا جمال محمد عثمان أو دو تقانان و أه وريا سوماليات أو كالغالا تلفزيون كتشانال فور أو ودن كان بريتان إسلام مكان أه صوصارها أما إنت بدا وقتي سجلي دلد أما شبكات أي سومالو إنت بدا كدالاتو وحيابها مركا أمود سوماليين مهم كوها أو باهن إلا إعلاميو إي إن حيولدو دا لغا ديكتونادو أو لغو مغعابو دالصور أدي أد أيها كلام هذا علنيا جمال برنامج كام مرتدا كالسن أنك الله ما تأنا نكو قاعدة دينو صين نكو ورقبنا دور شو إنك ذلك سوماليا يا الله فيليا بشر أي نكو تشرنو آخر كذا إن سوماليا أكقب صون عدن تاسو تاريخهان جديد دور شو إنك سوماليا أي أستيين إن أي قبصونتو سديد يلا واتنك بشر إن ملحوينها لقبتو مشرحني من يسأي دور شذا حسي شيء سد أم وقتها إلا إيه هذا فان ولي فريقنا قلنا وحال فينا يا ويدك هذا الهيان إنا يعطينا إسلام بشر صوص عطا أي أبعد دولته سدوا كلا دور شدة بن أي جديد دور شدة أي دولة فدرالك الصومالية أي كم عاودي قربها ين تقولنا أنت بدن وين أقولنا هاي دور شو ينك كده عوض مدن قلبيات كيورو مركب برنامج كان حنقول أي دولنا بطل ما أنت الصومالية كقب صوميسا سنة آخر كذا أما بلوغا سنة الله بدك يكون يتدوي توكا محيك جد وانت هاي تل عالمك وهجاك جمال مركله كسودو ان كل وقت كوار قبته جمال ارمها سوماليا ان بدن باد ان شبكه دال صور هذه نقطه اي غود اهم با ان تلفزيون كاد كاول كشي شانل 4 ايو ان موضوعيده كلا دون با طبعا ان غوبهاغا اد سو دغتا اي برهاغا waxaan jecelahay bal markii hore inagu isbar bandhig sameeyayna doorashada Soomaaliya sida ka dhawaajinay gudiga doorashooyinka ee dawladda federaalka waxay ku magacdaray ugu magacaabeen doorasho dadban maxay ka duwantahay doorashadii hore een waan mahadsan tahay Faisal waxaan u maleynayaa horta doorasho la leeyahay laakiin doorasho ma aha een halkaas wax ka khaldan yihiin haday ugu soo dhawaato waxa la dhihi kara xulasho way een xulashada lafteedii ba wax ka sii khaldan yihiin een sababta doorashada inta badan la yaqaano wadamadan wada mabda'an dimuqraadiga la yiraahdo oo isaga laftiis wax badan ka khaldan yihiin doorashada waxa loo yaqaan markii bulshadu ay soo dooranayso qof ay leeyihiin qofkaas ah waxa noo matali moogtahay xafiisku roob aha ahaado laakiin tan hadda Soomaaliya ka dhacaysa ma aha doorasho waa odayaal isu tagay oo la soo xulay baasi xulay qof xildhibaan leeyahay xildhibaanadii baa xulay qof ay leeyihiin waa madax weyne madaxweynihii baa soo xuli doona qof uu leeyahay waa ra'iisul wasaare een horta waa xulasho la dhigi kara taa hadii laga sii tago qaabka loo wada xataa xulasho xalaal ama ah een waana wax la og yahay wax qarsoon ma aha odayaashii lacag baa la siinaya laaluush musuq maasuq been odayaashii kuma xulanayaan qofkeeba ugu haboon shaqadan waxay ku xulanayaan qofkeeba lacagta ugu badan siin kara xildhibaanadii saasoo kale madaxweynihii markay dooranayaan keeba lacag badan siin kara marka waxaad moodaa siyaasadii ama boosaskii muhiimka ahaa waxay noqdeen wax lacag lagu bedesho marka ma dhihi karno waa doorasho waa xulasho xataa xulasho xalaal ama ah way in doorasho iyo in sfeynteeda ama in sharxadeeda haddii inta ka nimaado doorasho marka timaado wax markaaba maskaxda soo dhacaya waxa weeyaan musharaxiin in baashan caalamka inuu ka tirsanahay iyo waddanka Ingiriiska inuu joognaba iyo guud ahaan caalamka marka in la soo xulayo ama uu ninku xisbiisa ka soo baxay musharax uu noqonayo criteria badan baa lagu soo xulaa inuu ognahay in aqoontiisa kartidiisa iyo waxyaalaha uu ku hadaaqayo marka uu leeyahay inuu bulshada u qaban doono oo maaragtay in marka kursiga koro oo isbeddel sameyn doono tusaale ahaan oo kale Tony Blair oo waddanka soo maray waxyaalaha uu ku hadaaqay jiray waxa ka mid ah waxbarashada oo inta badan xulan jiray waxbarashada runtiina in kaalin xal uu ka geystay ra'iisul wasaare ka dambeeyay David Cameron waynu ka warqabnaa arrimaha bulshada oo marka aad broke waha ama kala dadsana ayuu kaalin xal uu ka qaatay doorashada u dambeysay Mareykanka inuu eegnay Obama ku guuleystay Donald Trump Obama care
أي إستغنا تارجت واحد. مركا مشرحين الصومالي مانتا إن أطر تمايا إن هانتان إن برشوين الصومالي دجالا يو إن قبائل كيو يو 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 دب مسيوين كوا بسدين. محاد سلاد هاي مركا برشدو أصو بنجيان أو كمشرح أهان وكو هنانيان. وارن وانا سؤال مهم إن لا إسويديو إن إيه ما موقت أنا جهدا وح أي صوبن لجان أو أي لهن وحاسب عن قبانيا ما نشرتو عد يجا فيرين أي سوحة أيه نرتضد كاني إن صار شيء تي وضمضن مبدأ الديمقراطية بومبونية وحال فيريا قف كان شخصي نمديسة أقانتي سال فيريا وحاسب قبتي بال فيريا تاسبان لغو دورتا او لدها قفكاني وو اقال ما بوسك اما او ما قالمو حتى ايغو ودامدني اي غاليهين او اخلاق ده ايو خمري عابك ايو وحاس او لقن او يهي وحيالها مركات سيف فيريسو اي سميان باوحا احقف الكوليست اوهو ان اخلاق لهين او مسوق ماسوق له ما دوران ايان وحاين ربان قفك مدحد او نقان هي انو يهي قف نظيف اح او امن عابك سالينا سؤالش مركز تلاو حيت هاي الصومالي دي ما لحظة رجع نوردية ملا إسويدية هتقف كان محوية وحيالها إنك خل ضم با كمل إنك استوى شعب كو أينا قف يجود أود ولا هين أون الدورانين هذا نوع حياة هاي إن لا إسويدية إن لا جه الله ولا ده هو رقف كاني محو صابرت حقوق كيمت محوية هاي إن بالله ما هو رقوق على مفلية قف أخلاق لمية هاي لكن هان لكن كسومالي دين الإسلام قف إلى اليوم يهي أنا كنا إيمان موقتة أرنتاس مر كان ملحد سومالي ده رجع أطر تمايا أتفيرس هل مت وأنا نصيب ده رأينا عنده لكن هل نين أو نف أري أو كأمين لا كمشرو ما أتفيرس إن شباب مر كان لقي ما دو رجع هذا الاتشابي طبعا أو كم دي مدحينا هذا تاجن إن رجل زارها إن فرماشو رجع مسؤولين تي وضن كسومالي مر كان لقي ما دو حق بدن أو كلا أو قوي هنا أو إن قربهم حكوا برتاي أو إن شقين في عنها استبان تو شقين كودي كتجن إن وها يا مودك أو إني سبدر كسمية ما كان مسألة هاي هدي بالهلي لها إن رجل التشابي مرك لقي ما دو هدي الهلي لها رجاس إن هذا شرح يسوع إيو إن كرامة يخبر شذا إن وصاحبه ما هي الكرامة كفرصة مسألة هاي وحن أم لين يا وحي يا تمركي قاب حاران الله قل سيوي أبكت هيقف حلال إنه كسور له به أو dad way jiraan ku haboonaan laha shaqada laakiin markay arkaan qaabka wax u socdaan way isleeyeen meeshan meel faraha la gali karo ma aha ee taaso iyada lafteeda aanan islahayn way saxantahay waxa la rabaa in lagu dhiranaado si wax loo bedelo moogta laakiin dad badan oo wanaagsan waxa jira ka gabanaya meeshii oo isla meel aad bay u qasan tahay xaaladu ee hadii aadan laaluush bixin ma soo baxays laaluush inaan bixiyo ma rabo marka dad badan bay horta taas ayna ugu suuroobaynin inay meeshii galaan oo ay wax ka raadiyaan لكن هذانا أنا لفتيد وحياة لها أنا أدو أيضاً وحا كمد أح ورباهنت دقا وريالة طبعا وحي أحايد مسؤولية دا إنا ساران إن داد كان مدحتيني مدى إسو سو شرحيا أنا معنين وحا إيهين أنا قف والبا فيرين ماشو كيميد وحا أويهاي أقون تيسا سيدان كان هذا مدحوين حسن شيخو كلا هذا بلما أقالي أكرا مركو قبانا يماشو ها إن ليس ويدية الله ورباما هي وحي أقالي أرتوح مقبت عند سويدين اسمه مجرد ما فعل بحولي أنك هو الرهيب الفور بوينت فايف بكو إيمانية لما ده هيقف كان محوية شيخ شريف مدحوينه صاها مدحوينها مركو هم حوقة الاسم ويديني شرماركي رئيس الوزراء ولا بشر صان غضي الاسم ويديني شكور وزير بو صان غضي حقا فرماش رئيس الوزراء وصان غضي وحال ربي قف ولا بين الاسم ويدي ولا ده ورقف كان سياسة بو صامري مربو شجع ساقبتي محو ساقبتي بالله مو قاعد مكسوه بهاي قف ومدة وانا جيدة كشقي مية هاي إن ليس ويجيال ربع إن كم رضوي كره ليه وحن أمرين يدك كار مدة وتعودي البعض إن دعوني إني أرنك أي كذي شو بالهاين سومالي ما دام إن بربر يو يو قص ير فضلنا أي كذي شيء ما يسن هلين رك المشرحين تي حلية أي موقتية أي كسوه بالنجان وحقبت كودا إن جارهن حلو إنها مرك قف ومدحينا أو ترتميو أو مشرح ومدحينا أو ترتميو إنه وقت بدن تفيه العالم كأصهر فريستو جارهن تفيه الصومالي لأن لما دام دات صومالي يبقى هي المواطنين الصومالية. أيد دوينها كده دعيانه إلى هذا نيو حقبة كي صدا يصدا يس يساس من القرية. مسألة الفرصة ده سوي ويسكت. ما بقول أركان دهرت إني مهم وطاي مدة كلا إسويدي أو
wax ma jira ay heegsanayaanu isleeyeen waxan baad qabanaysaa salaad baan hada ku seeni wadamada deriska aba ka soo qaad eritrea soo afwar qani leeyahay ma maamulo mar baan u tagan soo wareystay 2019kii waxaad baan maleeynaa markii uu jamhadka ahaa qorsho uu dajiyay oo uu yiri markaan qabsado dhulkayga in xoreeyo saasan u maamulayaa buu ku socday haddaad fiiriso fiidiyowyadii ama muuqaaladii uu duubay waaga iyo wadankiisa qaabku u wado aad bay isu leedahay malla zanaawihii ka ethiopia ka dhintay waagi dhaweyd isagana markaad fiiriso jamhadka markuu ahaa iyo wuxuu hiigsanayay iyo qaabkuu rabay inuu u maamulo sidaasoo kale u ahaa ruwanda hadda nin baa maamula ruwanda way naga liidatay nin baa hal mar kor u qaaday ninkaasi muxuu kor ugu qaaday waxbuu ku socday madaxdan soomaaliyeed ee hadda tartamaysa ma aaminsani inuu jiro hal nin oo dhihi kara sanadka soo socda waxaasaan rabaa inaan qabto nin walba madaxna baan rabaa inaan noqdo ku ordaya uu laaluush iyo lacag ku bixinaya jamaal adiga raali waa arrin dabcan aan xanuun badan markaad wadamadii deriska ethiopia uu inoogu dhaweyd oo melasana u dambeeyey wadanka isbeddel intaa lagu ka sameeyey ruwanda saad ka dhawaajisay soomaalida marka la sheegayo lama yidhaahdo waa dad aqoonta ay ku liidata lama yidhaahdo marka ma odhan karaa dadnimada ku liidata lama dhihi kara dadnimada ku liidata laakiin bulsho ahaan horta dagaaladii waxaan soo marnay waxaad moodaa burbur badan baa ina gaaray waagii hore oday dhaqameedyada oo kalaa muhiim ahaan jiray oday dhaqameedyadeedu waa kuwan laaluushka maanta qaadanaya qofkii lacag badan siiya dooranaya culimada oo kale door muhiim ay ka lahaan jireen bulshada haddaad magaalada dhex marto ood dhahdo bal wadaadada meesha ka hadla imisaad wanaag ku tilmaami kartaa aad bay u yaryihiin siyaasiyiintii dadkii beec mushtarka ahaa ee shirkadaha lahaa marka waxaad moodaa horta bulshada dadkii ama qaybihii muhiimka ahaa burbur badan baa ku yimid oo inta badan waxaa muuqda waa xumaan ta kale jirtaa waxay tahay bulshadii lafteedii waxba inaga khaldan marka la fiiriyo oo hadda dhaqan waxaan u leenahay qof baa laga yaabaa inadeerka ama inadeerka inuu jaga qabsado muddo yar markuu hayo guryo hadduu ka dhisto waxaan dhahaynaa wallahi ninkaasi waa nin rag waxbuu qabsaday fiir hadda waa tuug intaan dhaleecayn lahayn aan dhihi lahayn war ummadda maxaad u boobtay waan ku dhiirigelinaynaa in ummadda booba u fiirso kii dilaaga ahaa ee dadka dilaya dhiigyo cabka ahaa wallahi ninkaasi waa nin geesi aan dhahaynaa marka waxay bulshadii lafteedii baa xumaan dhiiri gelinaysaa marka suu kusoo bixi karaa madaxweyne sifooyinka hadda aynu sheegayno aan leh oo ummaddan sida matalan madaxweynihii hadda u dambeeyey ee wadanka wadamada eshiya oo kale eshiya madaxweynihii wadamo badan ba waxaa jira wadamadoodii hore u mariyey oo saad ka dhawashanaysa dee taarget iyo fishan fog lahaa maalintii ay xukunkii qabteenna saasoo kale seen u yeelan karnaa marka waan yeelan karnaa wayna jiraan qofkii waxyaalo badan baa hor istaagaya marka hore marka waxaa la rabaa qofka raba inuu ummadda bedelo oo uu doon baa inala degtay moogta ummadda ka soo saaro meeshan inuu qof adadayg leeyahay meel hiigsanaya dadkan kala duwan iyo wadamadan kala duwan iyo sida loo kala dabaro keeni kara caqli badan leh way jiraan waan hubaa inay jiraan dad badan oo soomaali ahoo buuxin lahaa laakiin waxun baa u diidan ama iyagu meesha intay saas u fiiriyaan hadahaan boos noogama banaana ama dana kale ha uga hor istaagaan laakiin maanta waa loo baahan yahay cid soomaali ah oo daacad ah oo ummadda rabta godka ku dhacday inay godka ka soo saarto waa loo baahan yahay ilaahay baa ogina soo bixiyo in kale laakiin hadda doorashadan jirta ama xulashadan hadda meesha ka socota ima muuqato inay raggan meesha ordaya ku jiraan rag adag oo daacad ahoo inaga saari kara culayska way madaxweyne hadda tusaale ahaan haddaynu soo qaadano talada hadda haya ee xasan sheekh maxamed waqtigiisu dabcan dhammaaday weli ciidamadii sheeye wadanka way ku sugan yihiin weli madaxtooyada meelaha qaarkood way ku sugan yihiin oo iyagaa ilaaliya baan idhaahdo qodobada lixdaa qodobeed ka dhawaashsay ay ka mid kahayn oo ugu horreeyey amnigu madaxweynuhu waxay u ahaayeen aasaas bay u ahaayeen taarget bayna u ahaayeen walow in badan ay wax ka hirgaleen ma is leedahay madaxweynaha hadda wuxuu cuskan karaa amnigii inuu wax ka qabtay amniga ma u malaynayo in isbeddel badan hadda jiro afartii sane lasoo dhaafay qarixii muqdisho uu ka dhacaa midda kale ogow muqdisho soomaaliya oo dhan muqdisho ma aha muqdisho haddaad 20 kilomitr dhinaca u dhaafto dagaalkii wuu jiraa qabyaaladii way jirtaa baahidii way jirtaa oo abaar xunba hadda ka jirta dhulka oo dhan marka ma u malaynaya in la dhihi karo amnigii wax badan baa laga qabtay waa laga yaabaa muqdisho inay sidii hore qaraxu ka yaraaday laakiin waad ogtahay mar walba qarax baa ka dhaca dadku cabsi bay ku joogaan
وحنا أوفينا الله هيدا أوها بونا الله هيدا أنا استغفر هذا هدانه وحن كبل لعب لها بفرت إنا فيلا سماري قاعد تقول ديجو فيلا سماري ما كان كل ديجو حافظ قاعد تقول ديجو مقدشة قاعد تقول ديجو أنصاص أوبلاريو معمولك لكن فيلا سماري هذا ما كان فيلا أفريقيا بكو إلى عليه طف دش الشيء إلى علي نيان أو الشيء قودي نيان أو الشيء معمول يان ويعرفت هاي إنه دنا الصوماليات كشقيه مرول بقى أي مهمة أو صار دنا الصوماليات. إن ده أنت بدل ما حس بربر رجال شان لا تكيس إنه قدم بي دبعت الصومالية كتاعنا يمانتا أو برشوين الصوماليات مسكحته ده أكو صار عيابة دورشوا. مركب مسألة هاي إن وين رشود آدبو في عنتها هاي أو مدام هذا دورش تضمن لجوشرو أو أي صبح دوانا مشرحينته إن ولا قاري دوانا one man one vote. أرتر رشود لجامق وسانكرو. anugu ba in kasto wariyaha wariyash inta badan xumaanta wax ka fiiriya oo indhahan ku aragna inta badan xumaanta ay hadana een rajo waan qabaa inay wax hagaagayaan haduu ilaahay yiraahdo ee su'aashu taala waxay tahay hadda doorashadan ka jirta ama xulashadani dadkan tartamaya ama ordaya ma yihiin dadkii culayskan inaga qaadi lahaa ama gudka inaga soo saari lahaa su'aasha aanu aan rabo inaan ka jawaabo taasa ima muuqato waa ma isbedel waan hubaa uu iman haduu ilaahay yiraahdo وقت بي قادن لكن هو إيمان أما لنا حم بإن لا آدي الشكل أما لنا أولاك سن بإن لا آدي لأن يرضى يجرنا واحد مودا إني وحقا برارو كسين يهين هذا تاسع رجب بدر أنا جيجلي نيسا لكن دار شدا إيمان موقتا رجن أردية إن يهين رج هيك سلة أو فكر له أو عقل بدن أو الله ليه كرا أمدا مش حن شكل الله جشي ويكسر صار كلام لكن سبدل وإيمان هدوء إلى هاي الرجم ويمحى هرتاجن بتصل هذا هاي إن الهلو رجعنا عصام مركل وسواش يهودين محى هرتاجن الهلو وحن أم علينا يا سان شيء جاي وحيلا بدل هرتاجن بتشيله كواد أنا ضد بتشيله عن إصلها ويكوها بونان لها يعني مركل ويدي سواح يكون هاي نيو مجلي كرنا ماشاس ويكعب صانية ويكعب صانية وحيلا كلهن لعج ما هيستو أن لالوش كبحية ما ربحينا يا مركا دي لالوش لبحينا يا مجلي كرماشاس مركو حلقي على تن للرجين يلا بدو كوني يلا تن كهدو إلى هاي هذا هذين الشيء كده ديب أنا قنن قدر على إيه بوق أينن أبور من إن حلقي على تدم بقى للي هي شخصي بالله عزين دانا إن ما لقي على رك بدن إني كسو لي ردا إني سو استعانة إدهان أنا سومالي ما مولي ما وي إن دورشة ده مركو إنه كه نواشين إنه حن كفو جين إن باش عالم كون إنه أجن هاي إن سومالي إن فرجالين توسا يمد دبن ay labadaba ay ku hayaan Soomaali weyn ognahay oo wadan burburay sameeyay badalka dhawaajinay ee dhaqaalaha hadda uu ku kabto oo ama doorashooyinka soo ugu dambeeyay oo ku hanto aan male wadamo badan ba marka Soomaaliya aan fargelin ku haya oo le dhaqaalaha nuu siinayna aday European ka haday noqoto iyo wadamada Carabta haday noqoto marka aan intee bay lagtay had intee lagu leeyahay siyaasadda ee raad bay ku leeyeen horta raad weyn bay ku leeyeen oo marka aad sii fiiriso doorashada waxa wax dooranay Soomaali ma ahaa shisheeye xaqiiqdu waa sidaas shisheeye isku hayaa hal tusaale oo hadda waa la ogyahay imaaraadka oo kale inay maan dhawayd madax isugu yeeeren Itoobiyaankuna waxa la leeyahay Xasan Sheekh bay wataan kuwana sharmaarkay leeyeen imaaraadkuna aan isagaan wadana marka conflict interest ee wadamada iyagii ba isku haysta ya Soomaali madax ka noqone Soomaali isku ma haysto wariyaha madax inoo noqonaya hadda awoodaan ma laha ay dhahan wariyaha madax inoo noqonayo waana ayaan darawa run een waxaanad mooda waxyaalaha keena waxa kamida madaxdi Soomaalida isku sheegaysay oo aad u damir xun kalsoonina ayna haynin saan anuu isla aqli badan ma laha sababtoo ah waa run in Soomaaliya meel xun ay taalo in aan baahanahay waa run waa sax in wadamada kale la shaqeeyo لكن سؤال المحلي ليش رين بختك محلي ليش أم بحنا بختك الله معنا ماش لجان واحد مودة إن أي آد أفقت هاي مال لويد بي ضدك آد واحد ليين حسن شيخ أو سفير كحجين كإمارات كوجت كي سفارة ده بهدي الكوين ما تشيله ملح وينه قرن أو سماينة يوحاس واد ويد بوشك شجت كي أو كل صومالية ويل صومالية معها وخيانة قرن وحاصر بن وأردية usamaynayo waa in uu jagadiisa ku soo noqdo marka iyaga madaxdi laftoodi ba isbahdilaysa adoo iga raali jabal in badan bay warbaahintu ka hadashay safarka ugu dambeeyay marka madaxweynaha ugu horeeyay ee Soomaaliyeed ee kilinka shanaad ama ismaamul goboleedka Soomaaliya Itoobiya booqda waxay u arkeen sharaf iyo in
madaxweynaha Soomaaliya dawladda federaalka Soomaaliya oo booqanay dhul Soomaaliyeed oo dawladda deriska Ethiopia ay gacanta ku hayso rajaba muuqata iminka idin muuqan miyaa marka rajama muuqato sababtoo ah dhulkan waa dhul Ethiopia gumaysato horta inta la isla ogolaada saxa waa la inaga awood badan yahay waa run laakiin dhulkan Ethiopia haysato Ethiopia gumaysato awood lagaga soo celiyo lama haya hadda laakiin ma aha madaxweynaha Soomaaliya markuu jigjiga tago ay u dhaho dhulkan waa dhul Ethiopia macnaheedu wuu saxay macnaha wuu dhiibay way dadkaas dhowrka milyan ah ee dulman ee la gumaysanayo iyo dhulkoodii baa isku dhiibay waana khiyaano qaran dad badan oo weyn jiraan sheegay oo sidaa yiri wuxuu u sameynayaana wax kale ma aha waa aad soo noqotid marka macnaha waxaan ku leeyahay qofkan madaxnimada Soomaaliya ama ah ama raba isaga isbahdilay kuma uu qasbanayn inuu jigjiga tago oo uu Ethiopiaanka raali geliyo waxa uga fiicnayd inuu Soomaalida raali geliyo oo uu dhaho war waxaan khalday sidii aan rabay iima noqonin culaysyo badan baa jira oo idaan arkin fursad kale hal la isiiyo ana isku dayaya laakiin inuu marna Imaaraadka u tago marna xagga tago marna dad kale u shisheeya mar walba uu raali geliyo horta xumaan bay tahay su'aashaadii ahayd shisheeyahani way kala duwan yihiin midba waxba uu rabaa wadamada dariska danay leeyihiin carabuhu danay leeyihiin oo iyaga xataa kala duwan yurub danay leedahay maraykan danay leedahay turkigu dan buu leeyahay waxa waxaas oo dhan ka muhiimsan inaga maxaad dan inoo ah soomaali haddaan nahay taas waxaa lagaga bixi karaa oo lagu ogaan karaa maxaad dan inoo ah qofka siyaasiga ama hormuudka ah markuu isweydiiyo ee uu dhaho war intan oo dowladood baa noo kala tartamayo oo nagu soo ordaye sidee baan uga faa'iidaysanaa meesha iyagu ay naga faa'iidaysanayaan iyaga isku keenaya moogta iyaga isdagaalaya oo aan soomaali u kala ordaya waa laga faa'iidaysan karaa siyaasiga caqliga leh iyagu madaxa isugu dhufan karaa soomaaliya ku horumarin karaa ku waxayn karaa laakiin ma samaynaye wuxuu isku dayayaa inuu mid walba raali geliyo intii uu raadin lahaa inuu soomaali raali geliyo oo uu dhaho dadkaygii oo waxan baan qabanaya beesha caalamkiina ku jirnaa turkigu seen ka warqabno adnaad ka dhawaashay soomaaliya kaalmo la xaadle oo mid gaara iyo mid toosan intaba uu ka geystay haddana saad ka dhawaajinayso tartanka kama maqna isaga oo dhanka kaalmada weliba adeegsanaya xasan sheekhna xulanaya hala leeyahay garab iyo xulufo weyn markaad isku eegto imaaraadku hadda ordaya iyo wadamadan bariga yurubta kale iyaguna ordaya turkigu kaalin xaadle ayuu soomaaliya iyada oo jiifto dhulka kasoo qaaday masalada marka in isaga wax laga dhageysto tala la weydiiya way mudan lahayd horta mid baa jirta waa run turkigu mar 2011-kii abaaro xun jireen oo aada dhulka loo yaalay buu iyo tusay dadka soomaaliya inay ka naxayaan waxyaala ballan ay qaadeenna waysa sameeyeen laakiin muhiimadda waxaa in la ogaado waddan walba dan buu leeyahay wax la iska kaasiinaya ma jiro ama turkiga ha noqdo ama carabaha ha noqdaan ama kuwa dariska ama yurubiyaan cid walba dan bay leedahay innagu inaan isweydiino maxaa dan noo ah soomaali haddaan nahay maxay danta noogu jirtaa keebaase danteena noo fulin kara inaan isweydiino baa muhiim ah baan u arkaa marka laakiin haddii aan isku dayno in mid walba aan goonidiisa u raali gelino waxaan noqonaynaa kubad lagu ciyaarayo marba dhinac loo laadayo meesha aan iyaga laga dhigi karo kubad lagu ciyaaro midba dhinac loo laadayo madaxa la isu geliyo laga faa'iidaysto mid walba horumar iyo la isku dayo in maalgelin wax lagu sameeyo soomaaliya marka atinka waxaa maqan baan u malaynayaa madaxdii fikirka iyo caqliga lahaan lahayd war wadamo badan baa tartamaya seebaan uga faa'iidaysanaa waxaynu ognahay soomaaliya iminka inay u qaabisan tahay maamul goboleedyo inay u qaabisan tahay oo matalan iminka koonfur galbeed oo kale Ethiopia raad weyn bay ku leedahay Jubbaland oo kale Kenya raad weyn bay ku leedahay Muqdisho iyo gobolka Banaadir ciidamada jooga shayahay raad weyn bay ku leeyihiin wixiiba mar hore kala tageen masleedahay yaase lagu midayn karaa seese lagu midayn karaa horta waa la midayn karaa soomaali waa dad hal ah waa la sii kala fogaaday gobolaa la kala sameystay qabyaaladii baa sii durugtay laakiin waxaan aaminsanahay haddii la helo qof mas-uul ah oo daacad ah in la isku keeni karo dadka la isu soo dhaweyn karo waa dad isdhalay waa dad wada nool waa dad isku diin isku luqad dhinac walba isku mid marka la fiiriyo waxaa la la'yahay qof daacad ah oo soo istaago oo dhiirada oo danaha soomaalida fiiriya madaxdan hadda dadkan aan sheegayna markaad fiirisa intooda badan waxay ku dadaalayaan sidii ay shisheeye u raaligelin lahaayeen kuma dadaalayaan sidii ay soomaali u raaligelin lahaayeen khaladkuna halkaasu ka jira maxay taasi tahay danihii soomaalida iyo danihii shisheeyaha mar walba isma qaadanayaan way iska hor imaanayaan marar badan qofkii madaxa hadda shisheeye hadduu marka raadiyo
dana Soomaali ma qaban karo dhaqaaluhu koob ka yahay in sadan ka warqabnaa doorasho marka la galayo in dhawaanahan waxaan ogeyn in 2 milyan ka badan marka qaar kood kursiga baarlamaanka oo qiimihiisu oo kor dhaafo in aan lacag haysan aanu soo baxeyn marka masleedahay marka qaar kood dadku waxay bidayaan dan iyo naf bidayaan inay lacagta wax ku korkortaan ku isticmaalaan lacagtani hal cilad bay keenaysa oo aad u weyn oo ah qofkan xil dhibaanka ama odayga ah markuu meeshii lacag ku yimaado ama madaxweynaha ah lacagtaana laga yaabo boqol sano hadduu shaqeeyo inuuna mushaar ku qaateen lacagtii waxay u tahay isaga maalgelin wuxuu booska u gelayaa waan hubaa inay jiraan kuwa daacada laakiin intooda badan markaad meeshii boqolaalkun ku bixiso waxaad u gelaysaa in aad wax boobto xaqiiqdu waa sidaas lacag maalgelin bay kuu tahay waa inay ka badan kugu soo noqoto marka lacagtaas la bixinay waa ganacsi oo kale lacagtaas ciladaas ay leedahay wax xaaraan lagu aasaasayna way adag tahay wax xalaala inuu ka dhasho wahaag daawadayaal halkaad naga daawanaysaan waa Carlson TV studiosa magaalada London barnaamijkana waa barnaamijkii martida Carlson oo marti noogu ahaa Jamaal Maxamed Cusmaan oo ahaa aqoonyahan ama wariye Soomaaliyeed oo ka hawlgala Channel 4 oo laga leeyahay waddanka Britain isla markaana ka faallooda arrimaha Soomaalida way markana inuu nimaado dalsoor dabcan dareenkaaga waxaad aynu ka hadlaynaa oraal ahaan baynu ku hadlaynaa laakiin qoraal ahaanna waad ku soo dhigtaa oo shabakada dalsoor iyo wixii macluumaad oo kale aad dadweynaha aad ugu gudbisaa dalsoor maxaad ahayd dalsoor waa warbaahin baraha internetka ah oo aan bilownay bishii Febraayo ee sanadkan hadda dhammaanaya wax kalena umaana samaynin waxaan u bilownay in bal bulshada aan ugu adeegno waxyaala yar yar oo waxaan sameynaa warbaahinta kale ayna sameynin oo aan isleenahay waa laga tagay qaabkan u shaqeynana wuu ka yar duwan yahay marka kolay shaqo kalaan hayaa oo Channel 4 News baan la shaqeeyaa laakiin tan waan ku dhex wadaa waana un warbaahin madax banaan oo anagu aan iswadno aan dadaalayno kolay sidaan rabnay wax uma samayn karno tabar la'aan baana yar hayso oo weli maanaan weynaanin laakiin waan rajaynaynaa insha Allahu ta'ala inaan weynaano muhiimaddaan u sameynayna waa in aan bulshada Soomaaliyeed ugu adeegno waxyaalaha laga tagtagay aan isku dayno inaan taataabano oo aan dadka tusno wahaagda waxay khadka telefoonku waa ino furan yahay wixii tala iyo tusaale ku saabsan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee la filayo bishan aakhirkeeda ama sanadka soo socda bilowgeeda inay ka qabsoobaan caasimadda Soomaaliya waad nagala qayb qaadan kartaan Jamaal waad soo weydiin kartaan way in tani markii aad aasaasteen dalsoor maxaa kaaga soo baxay dalsoor horta waxa iga soo baxay inkastoo aan muddo wariye ah oo taa telefishka Channel 4 sidii sanay waxaan la shaqeynay laakiin afrikaan u qaabilsanaa oo shaqadeeda marka la fiiriyo 110% baa Soomaaliya ahay afrikada kalaan ku wareegi jiray Soomaalidan hadda aad u dhex galay wax badan baan ogaaday aan markii hore ogeyn oo ceebaba haysaga badnaadaan haddana waxaa jirta rajo ah oo igashay oo markii hore anigu jirin oo ah dhalinyarada yaryar waxaad moodaa inay nool yihiin markii hore waxaa fikra igu jiray dadkii dagaalada kadib dhashay ma fayooba oo waxaan islahaa dadkii hore fayoo laakiin waxaad moodaa inay dhinaca kale tahay oo dadkii hore waxaa fartan ka weyn hadda inaanu fayoobayn baad moodaa dhalinyarada yaryar ay fayoo yihiin oo ay dareen badan muujinayaan in la helo waddan awood leh horumar leh midaysan ay aada u raadinayaan baad mooda meel ay sheekadaasi aadi doontana ma garan doono laakiin Soomaalidi baan sidii hore si aada uga fog baan u bartay baan isleeyahay waa hagaag way aan daawada u horreeya khadka telefoonka si haddii ku jiro halow salaamu calaykum halow halow salaamu calaykum calaykum salaam way codkaaga walaal wax yar nagu yar waxaan jeclaan lahaa hadday xaggaaga tahay iyo hadday xagga farsamadayada tahayba inaanu kor u maqalo maan ku jirtaa ay si fiican ayay maqashaa halow way waa ku maqlaynaa laakiin dirqi ayaanu ku maqlaynaa marka waxaan jeclaan lahaa codka xaggiina waayda anaga maa xaggeena way farsamayaqaankan marka codsanaya haddii ay xagga iyaga tahay inuu mar kale uu isku dayo inuu noo kaa soo gudbiyo waanan insha Allah waad nagu soo celin doontaa way Jamaal iyo dalsoor siyaasad ma kan madax banaayeen Jamaal iyo dalsoor siyaasad ha waa laga madax banaayeen anagu waxaan xoogga saarnaa barnaamij walba oo aan samaynayno inaan ku salayno barnaamijkan danima ugu jirtaa bulshada Soomaaliyeed
هذا مركان شانل فور وشقينا يا أما ورباحين تنشيشي برنامج هذا الله سمعينا يا وحاله وصل يا بقول هذا لو أديك يا داني موجود جدا واي شانل فور هذا بريتش شوية ذاتك بريتش كعد قال هي سبحية وحكو حيسيستا برنامج شو البقى سمعينا إنه وأنا كده حرادي إنه دنا بريتش واقرت ما طحنا يا العقد إنسينا يا ريه بالأحياء يا سيدا الله ومصلا يا برنامج هذا والله خلدمي مرة بنا وان خلدنا وان اسكت دينا إنا نصحنا وحي خلدنا قال عاي لكن وان كم مدح بنانا هاي ضدك كله أننا وري أهان يو ورباهين أهان وحيانو أرجنا إن بلش هذا تاني وقشرتو أم بان سمينا قفنا العك ما قعدنا ضدك أم ورئيسنا قوة ورئيسنا العك ما سينا وحن كوس علينا وحن داني وقشرتا بلش هذا الصومالية ها أن سمينا سأنا كل شيء جاي وان خلدنا وان خلدمينا لكن وحن كوس علينا إنت بدن دنا ها الصومالية برنامج شو البق أن سمينا لنا عمل أن كأرجنا با way waxaan aragnaa inta badan in way aan siya fursad hello salaam aleekum hello hajal ala dhaka farsamada ay jirta inta badan waxaan aragnaa guud ahaan Soomaaliya meel kasoo tahay boo muqaladood wad soo gudbisaan marka qaar kood commentiyada laga bixinayo midalkaad markaad kasoo duubtaan burco oo kale ama hargeysa oo kale dad qaarkii waxay idinku yeedeen inaan burco Soomaaliland oo kale inaan soo qorin maxaad ka jawaabisa marka وحن بوليس إيه هو خرشة ونود كيسن سامالي هرت إني سامالي يتها أنا وهاي وح سامالي وين تللي بيه تشري ها دل صار فكرنا عاصم كسر أنا شق شقة شبوكي هرسة هرجيسة مقدسه كل إني دول سامالي يهيم بنا من سنة هاي ما قرنا مركها مجاعية ضنبة ديب كيمد أو أنت بدل خلاف ككيانا مجالو ين كان قرنا أنك سان كوشي إن دل صار دور تيرو كسر لسنة هاي تشري أو كمد كو كتهاي midnimada Soomaaliya iyo in Soomaali ay hal tahay hal reer tahay hal qaran tahay oo dano iyo doqonimadeena iyo dulinimadeena in kala geysa iyo qabyaalad wuxuu rabaa laakiin ana waxaan aaminsanahay fikir ah Soomaali waa hal taasana keenaysa in aanan gobol gobol u qorin magacyada la sheegay way aan waxaan maraynayaa daawadayaashu in badan ba isku dayaan in khadka telefoonka soo galaan laakiin ilaa iyo hadda cilad xagga farsamada ayaa jirta waanu idinka raali galeena marka uu ana farsamiyaha qaan ku nala hadlo ama uu noo soo gudbiyeena codkiina waad maqli doontaan way balan isku dayna mar kale hello salaam aleekum hello way aan marka jabaad hadda inuu noqono arinta doorashada hadda aynu filayno ama Soomaaliya guud ahaan Soomaaliya la filay inay ka qabsoonto caasimada Soomaaliya oo la filay waliba in January ay dib ugu sii dhacayso oo la ahayn markii koobaad iyo markii labaad dib u dhacdo rajo intee lagu lan qabayna qabsoomayso guud ahaan ba horta waxaad moodaa dhowr jeer inay dib u soo dhacday inay qabsoonto horta waa lagu qasban yahay sababtoo ah UN tan iyo dadkan wada dhowr sano waxay ka soo shaqeynayeen marnaba ma ogolaanayaan inuu dhicsado iyagaana inta badan Soomaalida riixayo dhahay waa in la qabto waa in la qabto marka si xalaal ah bayna u dhicin wixii si nadiif ahna u dhicin laakiin UN iyo wadamadan shisheeye ee Soomaaliya faraxa kula jiray waxay u noqonaysaa dhiirigelin weyn in Soomaaliya doorasho ka dhacdo iyaga taas wax weyn oo amarka fiirisa ee aad siyaasiyintooda iyo weydiiso waxay ku dhahayaan dhaqaale badan iyo dadaal badan baan gelinay Soomaaliya sanadihii la soo dhaafay waa inaan wixii kamida dhalinna ma aha wixii laga mid dhalintii inay noqonayso wax Soomaaliya dan ugu jirto Soomaalida oo xalaal ah laakiin in wax dadka loo sheego oo la dhaho Soomaaliya doorasho dimuqraadi ah baa ka dhacday taasa iyaga wax weyn u ah oo ay u arkaan talaabo weyn inay qaadeen marka waa lagu qasban yahay in la sameeyo doorashadii hadda lagu doortay Xasan Sheekh Maxamuud 2012kii aw Sharif Sheekh Ahmed aw ku wareejiyay ان حسن شيخ محمود وقتياس عيدما ايسان اقون ان مسؤول سر او دولدهي marka ka horay ka tirsan ama ka soo muuqan jirayna ma uusan ahayn bulshooyinka Soomaaliyeed hal mar buu ku soo baxay doorashada hadda yaala fili kala mar waa su'aal dab laakiin lama garan karo sidaa u sheegtay xasan sheekh markuu soo baxay lama filayni Soomaal hadda dhowr qof oo way jiraan leeyahay hebel iyo hebel Itoobiya wadata iyo Imaaraadka wadata iyo Mareykan ba wadata een oo iyada lefteed waa nasiib darada jirtay hebel baa Soomaalida u fiican lama dhahay u fiican hebel dowladeed baa wadata yaa leeyahay marka lama garan karo cid soo baxaysa laakiin dhowrni way jiraan oo leeyahay dadaal badan bay wadaan iyo dhaqaale badan bay ku bixinayaan sidii ay dib ugu soo noqon lahaayeen
لكن أنا هذا ما بيهك هبل بعصب حساب أو حلاقي أو معنك أود ضم بيا إني وحير هذا إنه إني يركتابه إنه درينك برشيد الصوماليات إن وين أقول لهم شرح كستو مشكلتك كمانانكم أو صوماليا أنت على ما دي سيو إن جرمادي سي سو حدا أصوب بنامبها لكن مشرح الله يرادو فرماشو وحنو تقرير قارا إني ددوينه أو أصميه ما لقب تادو فرماشو هرتا مددي وهي ويجرتا شعب الصوماليات إن وحوغا كوكو ليستي إنو كتا بيعيو إنو كوكا لكدوين يعي وي تاسنا ويكيني سادب عن إن أي دادكو أصو ير لوادان أغو أركان كوكا لإنو كير داعات سينا وي وحيالها إنت بادان lagu amaanana waxa kamid in ciidamadii Soomaaliya oo kale way isku dayay inuu dib u dhiso oo uu ka dhiidhiyay shisheeyahan raba inay aad farax ugu la jiraan Soomaaliya inuu dhaho warbal wax yar oo aan ku neefsano oo ku fikirna nasiya marka taasi way jirtaa hello hadana waxaan u maleynayaa isaga laftiisa meesha intii laga tuuray iyo muddadii uu siyaasadda ka maqnaa khibrad badan buu helay way marka inuu sidii dadba waxay leeyeen sidii hore laban maayo way ku adkaanaysa inuu in hadduu soo noqdo inu ninkii la yaqaanay raganimadii hore u hayay iyo Soomaali baan ahay waa inaan saa wadaadii saasa leeyahay muddana Nairobi ugu fadhiyay international community marka waxa leeyahay waa dadka marka aad weydiisay waxay ku dhahayaan waa la soo jilciyo hoga waa gartay marka laakiin dee lama garan karo hadduu soo noqdo marka aan baa la ogaan karaa qofkan wuxuu la soo noqday laakiin isaga dadku waxay ku yar amaanaan muddadii yarayd uu joogo wax ka yar duwan kuwa kale aan arintaad ka dhawaajisay ciidamada Soomaaliya iyo hanashada in masuuliyiinta marka taagan in aan u dambeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ciidamo qaran oo Soomaaliyeed oo hanta in bedelana ciidamada shay wadanka jooga amnigii nabadgelyada iyo isku duubnaanta iyo midnimada soo celiya in la helo inay adag tahay maxaa hortaagan marka madaxweyne hadda taagan iyo intii soo martayba inay mar uun hantaan ciidamo qaran oo Soomaaliyeed ciidamo qaran horta marka aad feeriso hadii lagu dadaalo waa la sameyn karaa laakiin qofkan madaxda ahi muhiim u tahay inuu sameeyo waa inaan isweydiino horta taasi sababta isaga uu weeyo qofka waxaan abaabuli karaa sameyn kara mana u maleynayo in ay fahansan yihiin in qaran uu jiri karin ciidan la'aan ah ciidan awood in loo baahan yahay in la helo marka hadii la helo qof madax uu soo baxo fahansan muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya ciidan awood leh hesho oo shisheeyahana aan loo baahnin ciddii kale ee Soomaaliya khalkhal ku haysana ka difaaci kara waxaan u maleynayaa waa la gaari karaa lama way dhib badan tahay ma dhib yara waqtiga qaadanaysa laakiin haddii la bilaabo waa la heli karaa ciidan awood leh in la helo oo qaran Soomaaliyeed oo difaaca danaha Soomaaliyeed way annar kala eego farsamada iyo inuu khadka telefoonku uu soo galayo halow salaam calaykum calaykum salaam halo salaam alaykum halo alaykum salaam wa rahma way waxaan aad iyo aad uga xumahay mar kale aan daawadayaasha uga raali gelinay inaan maanta marnaba noo suura galay baan u maleynayaa xagga khadka cilad farsamo jirta awgeed inaad nagala qayb qaadataan way jamal waxa tahay aqoonyahan ka soo ka cudur daaratay in badan waxa ku dhex jirta arrimaha Soomaalida oo xaaladaha iyo isbedelada socodana waad ogtahay maxaa kaaga muuqda sidaydahay aan doorashada hadda inta badan agajiidku ay ku socdo ee waliba in odayaasha dhaqameedyada iyo in labada aqalba lagu soo xuli doona ay dooran doonaan guud ahaan iyo gaar ahaanba in tan hadda socota maxaa sidaa rajada Soomaalida umada Soomaalida ka qabtaa in mar uun hantaan madaxweyne ay rabaan horta rajada way jirtaa oo rajada aan ima jirto inkasta oo qaabkan hadda wax loo wado dadku ayna ku qanacsanayn laakiin dad badan waxay qabaan rajada dhowr sano kadib baa laga yaabaa inay timaado fursad kale oo ay dadku qofkii ay isleeyihiin uu ku haboon yahay in ay dhihi karaan qofkaasna maamulayo marka rajo way jirtaa laakiin doorashadan hadda socota rajo lagama qabo in wanaag badani ka yimaado Soomaaliya kulli dadkii baa daalay dagaaladii iyo wixii oo waxyaalaha hadda horumarka yar keenaya waa dadkii oo dhibkii iska dhaafay dagaaladii yareeyay qof walba uu rabo inuu magaaladiisa dhisto bulshadiiba waxaad moodaa xogaa yar baraarugsan oo leh war sidan kuma socon karno laakiin qaabkii dawliga ahaa wali ma dhisna gobolada qaarkood wuu jiraa uu ka dhisan yahay laakiin gobol gooni u taagnaan karo oo iski u noolaan kare ma jirto lama kala maarmo waa la isu baahan yahay taas baa maqan marka dantii guud dawlad matasha oo dadka isku keento oo ciidan dhista oo arrimaha dibadda dadka ka dhista oo tiiban jirin taana ma u maleynayo
doorashada inay ku iman kuwa qabta laakiin rajo waa laga qabaa dhowr sano kadib isbeddel inuu yimaado haddii Ilaahay ila qurbo ugu dambeyn aan dabcan soo barnaamijka gabagabey waxaan jecelahay qurbo joog badan ba xilliyada marka la gaaro doorasho oo jamaal garanay adigu laftaga meesha waxaad ka qabaysaa garanay laakiin marka doorasho la gaaro ku sii qulqula wadankii oo taga oo iyagu marka in boos raadisa ama aan jag raadisa maanta doorashadaas ay dhinac u dhacdana boorsooyinkooda dib u soo qaata dadka noocaas oo kale waxaad u baaqaysaa marka waxa jiray maalin la weeyd barnaamij dalsoor aan sameeynay oo aan dadka weydiinayna oo lahayn ragal madaxtinimada u sharaxan kulliga baasaboor shay wada haystaan waa gartay waana ogtahay da wadankan marka timaado ee sharci lagu siiyo ee caruurtaadi iskuul lagu dhigato way u dhibyartahay dawladda British hadaad madax ka noqoto Soomaaliya inay ku dhaan wadani intaas sanan ku biileyne waxna soo celin ogtahay marka horta waxaan u maleynayaa way kala tahay qofkii baasaboor iska wato shisheeye wadankii taga ee danihiisa wax u qabsanaya ama beec mushtar samaysanaya ama shaqo kale qabsanaya anu dhib uma arko laakiin qofka jagooyinka muhiimka ah ee Soomaaliya qabanaya waxaa fiican in uu ka noqdo baasaboor kale u haysto sababtoo ah hadii uu ka noqdo wuxuu qofkaasi xoogga saarayaa inuu Soomaali u adeego laakiin hadii caruurtiisi wadamadan cayir ugu qaataan oo loo biilo isagina uu xaqii madax ka yahay way dhib yaraanaysaa wadamadani in ay blackmailing iyo hanjabaad waxay ku sameeyaanba ay dhahaan waxaas waa inaad noo samaysaa hadii kale baasaboorkan kaala noqonayna laakiin baasaboorka hadduu ka noqdo oo wadanka reerkiisi u rabto u go'o isaga laftiisa way ku adkaanaysaa inuu wax kharibo soo moogid laakiin markuu ogyahay inuu soo cararay caruurtiisiina nabadgelyo u joogaan iskuul u dhigtaan meel wadamadan u joogaan way u dhib yartaa intuu wax qaso oo boobo inuu soo cararo oo meelahan wax ka samaysto moogta laakiin hadduu qofku ka guuro baasaboorkii ka noqdo wuxuu ku qasbanaani inuu cidiyaha ku dagaalamo siduu Soomaaliya nabadgelyo iyo wanaag ugu keeni lahaa sababtoo ah isagii baa u baahan wanaagii moogtaha marka dadka noqonaya su-aashaas ahay dadka noqonaya waxaan u arkaa kuwo badan oo wanaagsan way jiraan saan sheegayna kuwa beec mushtarka ama shaqooyinka kala qabanaya wanaag badan bay u keenaan bulshada dhaqaale badan baa loo diraa wadankii dadkeena dibadda jooga laakiin waxaan aaminsanahay dadka boosaska muhiimka ah dowladda ka haya weliba madaxweynaha oo kale iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo in shuruud looga dhigo inay baasaboorada shisheeye ka noqdaan inta ayna jagada isu soo sharixin waxaan u arkaa in ay tallaabo noqon lahayd nin walba oo madmadow ku jiro uuna soo haweysteen inuu Soomaaliya madax ka noqdo laakiin ninkii nadiif ahe raba inuu dadka u xarbiyo uu wanaag keeno usoo xaydxayto uu shaqada qaban lahaa wahagaag intaynaan gabagabayn tala iyo tusaale guud daawadayaasha iyo arrimaha Soomaalida iyo doorashooyinka aynu ku jirno erayga ugu dambeeya aduud waxaan dhihi lahaa kulaysan horeyba uga afeeftay wariyaan ay wariyaashan inta badan xumaantay fiiriyaan oo dabeecadaasaan iska leenahay xumaantu maan aragnaa khalaad badan way jiraan iyo ceeba badan iyo musuqmaasuq iyo dhib badan wuu jiraa laakiin saan horeyba u sheegay dhalinyarada waxaad moodaa way nool yihiin rajo badan baa bay ku gelinayaan dhalinyarada markaad aad la sheekaysato aad weydiiso ana waxaan dhihi lahaa dhalinyaradu ha isku dayaan yana ku daawanin odayaashan meesha kharibay ee dadka boobay ee wax qasaye ha isku dayaan inay dhex galaan dawladdi iyo wixii oo ilaan iyaga mustaqbalkii ahe ay danaha Soomaalida gacanta ku qabtaan taa hadii la sameeyo waxaan u maleynayaa Soomaaliya inay horumar gaaray iyada dhibabkii kale ina haystay ahaa qabyaalada in la iska yareeyo iyo musuqmaasuq oo dadku ay fahmaan dan guud hadaad adigu fiicnaato anigu waan fiicnaan hadaan anigu fiicnaan adigu waad fiicnaan laakiin hadaad adigu xun tahay anuma fiicnaan karo Soomaali baan nahay marka in danta guud la ilaaliyana waxaan isleeyahay waa lagama maarmaan waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Jamaal Maxamed Cusmaan oo ah wariye Soomaaliyeed oo ka howlgala Channel 4 oo laga leeyahay wadanka Britain oo isagu marti noogu ahaa barnaamijka martida Kalsan oo si toos ah uga daawanayseen Kalsan TV Studios ee magaalada London dhanka farsamada waxa uu ahaa saaxiibka GB toddobaadada dambeyntaan ku kulmi doono dhammaantayna waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh